waxaan rabaa inaan sheego muxuu ahaa Puntland. Waayo aragnimo dheer ayay leedahay oo muddo dheer ah, fursad aad u badanna way heleen, wayna ka faa'iidaysteen fursadahaas. Muxuu ahaa wixii federaalku inuu gaaro la rabay tacliintana runtii way gaareen. Waana wax badanna waa looga daysadaa, wax badanna kaalmaana way bixiyaan si federaalka waxbarashadu ay u taabaqaado. Waan uga mahadcelinayaa annaga wasaarad ahaan runtii Puntland inaan tacliinta Soomaaliyeed hormarino ugama maarano, maxaa yeelay waa aragnimo badan oo mataqaanaa meeshaa taallaa jirto, wax badan oo lagu soo jabay oo inaan kuwa kale si wadajira uga digno loo baahan yahay ay kaalin weyn ka galaana jirto. Waxaan aaminsanahay Puntland waa dalkii rationalka ra'yiga uu ka shaqeeyo, maskaxdu ka shaqeyso. Marka waxaan hubaa in wax wanaagsan soo baxayo. Marka intaasan rabaa inaan iraahdo.